in intee leeg bay tahay dowlad fashilan tahay waynu arkaynaa darabada dhexdeedii iyadoo lagu jiro inaanay xataa dagaaladii aanay istaagin taasuna macnu inoo sheegaya ah in soomaaliya fashilan tahay marka waynu ducaynaynaa oo ducooyinkeena ka iloobi mayno laakiin waxaynu ku daraynaa dee idinkuna ha nagu soo khaldamina oo ku mashquula dhibaatooyinkiina iyo howlaha gurigiina idin yaala taas waa mid barnaamijkii aan shalay hore soo dhigaynaa waxa uu daba socdaa uun horta bi ramadaan baynu ku jirnaa muhiim waxa ah inaynu diiradda saarno islaamka iyo waxyaabaha inagayna khuseeya marka caadiyan dee qaybo fara badan oo diinteena ah shuyuukdeena kala duwan baa ka hadla dalka marka ninkan aan wareysanayo ama aan wada sheekaysanayno waa niman saaxiib nahay oo ku takhasusay taariikhda islaamka marka waxaanu ka hadlaynay taariikhda muslimiinta bilowgii umawiyiinta marka waa muuqaal yaro dheer laakiin min geeridii rasuulka calayhi isalaatu wasalaam ilaa iyo ku dhawaad samaysankii 200 ugu horeeyay ee banu umaya ayaanu kaga hadalnay so youtube ku yaala waana muuqaal aad dhegeysan kartiin iyo dee platformyada kala duwan ee podcast yes aad iyo aad aad iyo aad may wallahi waa mahadsan tahay si yaro fiican baa u duubteen dulakii anu maaragtay ilaa amarkii wuu dheeraa maogtay aad buu dheeraa anigu waxaan iska jeclahay dee shaksiyad marka maaragtay laga hadlayo diintoo kale maaragtay anu waa iska jeclay maaragtay in yaro nashiidaha maaragtay codka lagu daro yaa macaaniin marka wuu kugu soconaya maogtay barnaamij kugu soconaya marka balaariga next time aad nisa samaysid barnaamij bal in yaroo maaratay nashiida yaroo hoose hadalka maaratay backgroundka ka soo dhig dad badanoo ku socon lahaa laakiin waan dhegeysta runtii si fiican maa u duubteen codku faseex buu ahaa mikrofoonada cajiibka iyo xitaa meesha ku duubteen meel aad u qurux badan runtii ahayd marka rag diyaarsan baad runtii ahayd adigii winkii kale waan waa idin habeen waa bishii ramadaan aad baa maasan saaxiib ninka hadla fulogreeyo qofkii waxa weeye dakiriya soomaalinu ilaan weniga fulogreena muxuu ahaa maxaa iminka kooxdan puntland majirtania bal qofka ugu caansan waa kabtan ayuub ilaa dini u dhegeystaa wuxuu ka shaqeeya yaa cay yaa flegaado intaasoo qofba ku xidhan marka anigu dadkeena reer soomaaliland waa wanaagsan aynu raacno aan fulogreeno aad iyo aad ismaaciil iyo kale sidoo kale xaggaasala soo saaray waxaa ku qoran isagana check mate media ku qoran waa welfare meshigu meesha lagu soo daayay wallaahi baanay jirin hal tv oo soomaaliland soo dayn karaysa marka iyagana aan fulogreeno youtubekaas aad iyo aad cabdiraxmaan soo dhow halka samay barnaamijka waan ku salaamaynaa adeer dhammaantiin ninka la gaara abdaan de waa igu kor bedesheen mogti anigu cabdiraxmaan adigu horta maryaan hargeysaa mise reer burco saaxib maryaan waa hargeysaa waa rasmadiinaya meesha laga yimiya soo magaalooyinka laguma jiraan nugu soo riyaxaysa caga waadikaas waxaa le waa reer hargeysaa le dhigo mayna reer hargeysa wadankina beri horaa baday ugu dambeysay laakiin markii aan ka imanay barcankayn war waad igu korba deshay maogtay ninka la yidhaahdo gaaraabdhaan oo tobig arrintii markii hore aa ka hadlayseen waqti yarna waaba ku harsayaan u malaynayaa laakiin waxaan islahawnaad kelmad ka tiraahdid burburka iyo cabdiraxmaan horta miyaan anigu iska xilli afurayn iyo kala daadashada ma jooga hadda wadankiyn niyo waad arrintu arrimo badan baa dhacay weekan ama saddexdii casho u dambeeyey oo arrintii masalan beledweyne ka dhacday gaarabdhaan oo arrintii ciidanka jabuutiyaanka markii ay baxeen wixii meesha ka dhacay looga nimankii shabaab ama dhallinyaradii inay dhulkii laga qabsaday oo dhan ay dib u wada qabsadeen in magaalada muqdisho gudaheeda laleeyahay 1500 askari baa ku diyaara oo dhallinyarta ah oo doonaya magaalada inay la wareegaan marka arrintaas ana waxay tahay run weyn inay tahay dadka reer somaliland ay tahay inay dhaxa ku hayaan
waa wax laga yaabaa inay noqoto sidii Afghanistan oo kale runtii hadii hadda waxa ahayd sanadka akhirkiisa inay ka baxaan ciidamada inta ku hadhay marka new meshas xaaladeedu waxa weey waa burbur weey burburaysa dawl burbur bay hayde beentii dadka loo sheegay uun ba meesha ka sii baxaysa hadda ina fiqigi kila ha maalin loo sheegay calanka ka taagay xalay soo leh xalan u saxdan leeyay containerada xalan ay saxdan isaga iyo ayay la socday marka arrimahaas waxa weey arrimo waaweyn oo ay tahay garabdan oo in loo toog hayo oo isha lagu hayo loo gaado loona duceeyay inuu Ilaahay u siyaadiyo sida ay ugu socoto way was kumid deenal yartii ku meeshii jooga kulan qolada fasitaabada waa isku mid way yaadayna fiqigan la leeyahay waxa laga dhigay marka ee siirka hay imkana mala sirdoor ka hadda imka ka dhigeen de shabaab buha oo reporter uu dhinbu ku jiraa inuu ku jiro waxa inta dheer 12 shirkadood iyo shakhsiyaadkii la soo ay maalintii uu soo la soo saarayna waa weyn ogeyn inay inay ka soo cayeen oo aan cid kala tarixin marka arintaasi waxa weeye arin guul ah Soomaaliland runtii aniga fikirkayga waxa ila tahay in guul tahay in meeshaas nimanka dhalinyarada ah qolada xagga dawladda ku jirtay dawlad baan nahay beenta sheegaysa in ay under cover keen la joojiyo nimankaas ay meesha maamulaan haday doonto walaay muslimaha ka dhistaa anaga waxba inaga ma galeen wadada Afghanistan oo kala laakiin beenta iyo isku horkeenka iyo ismaleeliga ismaleeliyeyaan ama isyeeliyeyaan een arin sax ma aha waxa kale oo muujinaysaa daciifnimada iyo awooddooda intay leegtahay ee heerka ay gaarsiisan yihiin awood ahaan maskaxiyan iyo dagaal ahaan baynu hemidaad yaab u hooseeya ee hadda dhalinyaradu shaqo badan bay la hadhin baa leeyahay boqolaal la dib u yidhiin wixii ciidan meesha laga yeerto waxa kama noqdo waxaan la leeyahay waa soo noqdeen waa wax weey farxadkii inta baxday la sheegayaa marka een arintaas dib u aanu runtii aad baan indhaha ugu hayaa ma garanay laakiin dadka reer Soomaaliland iyo sayd uu arkaan laakiin waxa la tahay arintaas arin muhiim ah inay tahay saxduna aakhirka ay tagayso intaas aan ku koobayaa gaar abidano ama in nimankaas de walaayo ka dhistaan oo de ay meeshooda haystaan wadamada jaarka ah Ethiopia Soomaaliland iyo Kenya ay ku tala galaan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen in fikirka noocaas ah aanu dhulkooda ku soo fidin oo arin weyn ah ama in haddii taas dhici weydana in waxan lagu celiyo gacanta trusteeshipkii la geliyo dib loo geliyo ay ku jiri jireen kontankii waayo ma ahan ummad nidaam iyo dowladnimo isku maamuli karta oo shaqo kula maaha nature-kooda dabiicigaana kuma jirto experience-na kuma helin aqoon kale oo ay meel kale ka barteen oo ay ku hoggaamin karaan ama isku hoggaamin karaan ma jirto sida darteed haddii dhalinyartu meesha qabaanay qabsan shabaab waa in loo ololeeyo in chapter 7 kii ay sheegayeen ay ku jiraan hadda chapter 7 way ku jiraan oo hoggaamiyahoodii hore waa kamaanta uu sheegay laakiin lama sheego si cad looma sheego United Nations iyaga meesha ka taliya oo waa kuwan joogay xalana fadhiya waa tabtii 2003 markii Ciiraaq qabsadeen maxaa soo taan nin baa loo magacaabay Paul Kramer loo oran jiray Mareykanka ahaa wuxuu 2003 sano wuxuu hoggaaminayay ninkaasi imkana islaanta yare gudisana Ingiriiska aba halkii Paul Kramer ku jirtaa laakiin in dadkooda looma sheegin dadkooda dawladdeena sovereignty-ga cirka iyo dhulka iyo midnimada waxa ay akhriyaan marka United Nations waa inay ama Security Council-ku si toos ah waa inay ugu sheegaan in waxa ay sheegayaan aanay jirin ee wadankani dhulkani uu yahay territory-gani dhul ma aha wadan ma aha territory-gani uu yahay mid ay security council-ku gacanta ku haynayaan ma ogi 10 sano 20 sano 30 sano ama waligeedba arintaas uu inay iguna ogolaadaan oo ay qirtaan kuwa madaxda iska dhigaaya ee meelaha wareegisanayna si sax ah loogu sheego dadkana laga daayo beenta lagu maaweelinayo waxaan ku soo urinayaa ninkii garabdhaano qofka midna reer Soomaaliland sida aniga oo kale iskuulkii ku soo dhigtay dugsigii maxuu ahaayay oo saddexe tobnayd diyaasada caanboodaha ku soo fadhiistay oo daasada caanboodaha ku fadhii jiray oo waliba afka maalintii xagan afka laga furo dhulkan u xigsiin jirnay ilaa baridaay kaaga dhigaysaa moogti
حق الصراحة أيام مركب فري سنين سنين عيال دبضها هوري ناسد الله هذا أو نروشي سهل كه كسب بلاوي سكول كبير كده بالله هجاتي كراس في عمل دقي البوليس كي يلعكتي ينظام كي ينروشي دت كوهي سنين تيل بتون تبع حلا كاتي قفك سيدا كسب كرين نروشي سوى ينوين وي نقول يعني هيرك وقصر هي بين آدم كرني ماذا وي يعني هذي وحنيه نروش قفك ريس ما لام بحرنا يسدح يسدح كاس النضوب مولا واي إبر كاس كسب بلاوي إلا ما تحلق أي مرة ساي مرة يسو ee inta doonto tamarteedu halay ka tahay oo infrastructure-in oo waxba jirin oo knowledge-oled jirin aan qofka beenta ku koreyna wax weeye ee noloshiisu ay beenta tahayna waa qofka isagoo chapter 7 ku jira oo 17 dowladood ilaaliyaan haddana inta dadka soo hor istaagay isagu qoslayo oranayo wadankeena iyo xuduudaheena cirka iyo dhulka ee marka meeshaas xaaladeedu halkaas ay mareysa ee waa ka baxay laakiin anigu runtii dadka u jecelayaan ilaahay inuu siiyo sida ay ugu socoto waa naasintii Qur'aan baan ku salaamayaa muhaadiri daasada hordhigaas wallahi billahi waa yaryarkii dhigi jiray macallinku Cabdiraxmaan oo haddii dunida si bishan inta madis kulka soo qaada jajurka yaa jajurka u dhisay fasalka cusub ardayda Cabdiraxmaan mortuuriya soo qaada jajurka soo qaada waxaan kasoo bilaawnay zero walaga soo bilaawinayo ya anuu ba kan imkan ka hadlay garabdana anuu salaam waxaan soo qaatay hada watee haduu jiro qof noloshiisu ay run tahay haday jiraan mujtamaac ama ummad ay noloshoodu run ku salaysan tahay dadkaasa ah yaani dadka saa u soo bilaabay noloshooda halkan kasoo bilaabay hawlo weynade wadanka maanta joogay qaar ko deetal xilal hayaan tii qofka lagu maran karo been baa lagu ugu sheekeynay saddex sabado waana waxa soo dhawaan waa you genuine way waa organic taas kala weeyo ma zid aad yaa ma wallahi wax xaqiiq weeyaan anigu waxaan xasuustaa iskoolka shaqreen baan dhigan jirnay waxaan ahay 2014 baan lagu bilaabay maaneya kaachurka waan soo qaaday jirnay taasada waan ku fariisan jirnay 2016 waxa la sameeyay library waa laga sameeyay ee iskoolka marka bariga ee ma jiraan iPhone iyo magaranaysay sawir la daawado iyo video iyo magaran wax ma jiraan marka library wuxuu ahaa bismillaah waxna la weyn ardaydu waxaan ku riday qof saacad buu helayaa marka saal isku eryanaya filde log leh waxa weyn saad inta marka u fariistay buu tayar mar waxa ay ku sawirnay maartay aniga bulshada kale waxa la sawir jiray tusaale ahaan xayawaano maraya maartay daayeer iyo diin wax weyn min laahay aqtini adaxinisi maanta waxaan soo arkay mishiq baymo waxa dabaq loo sameeyay computer iyo laptop iyo alaab lagu baranayo ardayda fasal kasta yelaan marka meel football laga soo bilaabay runtii staashada kasta wax weyn ajeeb wax weyn baan isbedelay masarka Soomaaliya amri haasil aan maxaa ku darsan sa mawlid Ramadaanta aan Ramadaan Kariim baan ku darsanayaa horta markii hore aadna waan idin salaamayaa aadna waan idin salaamayaa xaqiiqatan isha weynu ku haynaa nimanka xaalkooda laakiin ilwana il xumbayn ku eegina waxaan aanu leenahay ilaahay harageedii hay naga celiyo waynu u duceynayo in badan baynu u duceynay iyagoo maxakiima iyagoo burcad badeeda iyagoo muxuu ahaa in qabqablayaala iyagoo shabaab iyagoo ISIS waynu duceynaa hargeysiin ku soo dhaweeyay markii ay naftii ku soo noqotay inaga warmeyno soo qaateen ilaahay iyaga isku diran leenay taas waa taa talabaad wax weeyaan isha waxaynu ku haynaa 18 May ama 26 June labada midkood baa la sheegayaa in aqoonsiga Soomaaliland loo dibaldigo Soomaaliland dibal tag idonto kuda iyo dibadda
تانا إشي نكو هين دونا إن شاء الله يوي كنا حيانا كمانا حيانا عادو غينو هل كيزي هفر ديو إن كل لي وحاوي ينطرها إنتو سنوات عنا كين سؤال ويدين لها إن إدين مي يتواني سيق ستون مكوفر حسنتين إن عقون سيقي سومالي لان أي ودو ويهي ستعال لكن ديب لو غودة واقو غريغوري بان ويدين يا سواشي هذه يضمن السلامين هي هي واد واد باسنتاي رمضان كريم يحيى سعودو اللون تام يحيى صاحب تيم قحدا عمري جري بريها لو مارغه حد كدعدي سعودو يحيى غاربيدان وني واد مهتنتي دائما كواحد هشاي عيدن غعن فودو قودخ هي كميديين marka anigu hawsha waan ka fadhiistay qaniyo war abd alrahman professor abd alrahman ma isal weydiinaya abd alrahman eg reer somaliland imika ma ka hadlan dadka kale ama wadamada kale imika nimankan somaliya inagu waashe mar mar baad arkaysaa iyagoo sawir xun isku keenkeenayn meelaha la marayo inuu gudaniyo ay ku sawiran yihiin imika wadigi ka hadlayay fiqiyo kale da fiqiyo UN report ku qoran yahay xitaa report ku markaa si akhriyad waxa ku qoran inuu ka dambeeyay qarxis ku dhacay stadium ka Muqdisho reportka UN ku qoray nin kale oo Hassan Sheikh Advisor oo haba ku qoran inuu Al-Shabaab lacagta uu rin jiray oo imi kale alaanka Al-Shabaab reportkooda ku jira magacyada magaranaysa liiska marka deeqtid Farax Macallimiya my Ganchab Ganchab balada Ganchab kan kale Farax Hussein Fido wad mala sheegisa aha Farax Hussein san sheegi aha marka mid ganchab la yiraahdo UN report kaas ku qorna alaankan listen maalinta way soo dhigo qolo security ka Soomaaliya ka shaqeysa ay soo dhigeen uu ku jiray de waxa soo faacso dulka yaala waxa yaala waxa jooga robo oo ragi magaranaysa al shabaab bilaabay kamid aha waxa soo faacso oo dulka yaala ayaa hadana nimankan inaana xishoon waxad ku garanaysa laba sawir oo ay isku keenayeen iyo in yar propaganda isku beegbeegteen ayun baad markad wax ka hadashid baa kula soo horortayaan marka ni waxan garan waayay reer Soomaaliland iyo information key saxda ah meel walba yaalo imiga Hassan Sheikh Khan oo ay la ordayaan ilaa yeen madaxweynuhu ahaa 2014 key UN talk report kooda waxa ku qoran de inuu asadkii dawladda Soomaaliya ay lahayd ee perigi hore meelaha lagaga cararay inuu urursanayay oo xadayay hadana cid ka hadlayso ma jirto marka ceebtoodii oo meel kasta report kasta ku qoran reer Soomaaliland kama hadlaan way ka aamusan laakiin iyaguna wax yar hadii rigaar ku jiro Hargeysa ama magaalada Soomaaliland kamida banaanka Kenya marka dadkan Soomaaliland maxad kula tarin lahayd haga information warfare ka inay magaranaysa dadkan iska eeliyaan war horta horta professor ma iyo professor ko Soomaaliland jooga xataa professor ma aha ninka walaalay xiyo laakiin arintaasii waa mushkilad weyn wey mushkil qiyaas hadda ma inta iyaga ka dhacdo Soomaaliland ka dhacay yahay wax la sameeyay dunida culimadoodu xataa masaajidda waa ka soo bixilay hadda imika hiiraantii meeshii muxuu ahaa maamiga ciid hir shabeelle heshiis bay galeen labada gobol ee hiiraan iyo muxuu ahaayeen meesha kale ay jawhar caasimadu tahay oo ku heshiyeen reerka halka degax waadaha iyo qolada kale ee abgaalweyn kuwa kale inay qolana madax qaadato caasimada qolana madaxweynaha noqoto ayay ku heshiyeen labadiiba waxa isku darsaday Xasan Sheekh qoladiisa marka way isxiyeen ee hadda shalay toole ciidanka Jubbaland kuwa ka baxay saddex shaqo hore waxaan u maleynayaa half day siimay maqneen markii meesha laga saaray wixii maamulka shir shabeelle iyo wixii loodanayo iyo ugu heeran la baxay aan waa arrin aad iyo aad u weyn waxay muujinaysaa say fragile yihiin waxay muujinaysaa si aanay sidaan system uga jirin waxay muujinaysaa say chaos tahay meeshoodu waxay muujinaysaa sida qofku qoriga haysta oo kaliya uu u gacan sareeyo waqtigaas islaaha lahabada cidda qaanta ku haysta qoriga inay gacan sarreyso toodu ay soconayso dhulka wax halaalay iyo wixii dhul ay shabaab ay ka tageen waxna way ku dileen waxna dib ay uga soo way ka soo yacano iyagaa dib u qabsaday midigoo dhaan iyo gelgaduud intaas dhulka kale looma tagin shabaab jubooyinka cid uguma tagin
meesha lagu isku leeyay waxa ay halkan galgudud iyo midug ay hawiyuhu dugu en nimanki waxa susatan ay u face ka koobaad face ka labaad face 2 ha dal xoreeye oo kulba gacan jaban la soo sawireeyay oo meelaha la meelisnay inta timaal la baxay galaba sanadood bay arintaa soconaysa en maanta waxay ku hortaagan yihiin madaxtooyada modelka xal ay galayeen madaxtooyada wuxuu jiraa guriga xamse 400 mitir buu jiraa ka kalena 600 mitir buu jiraa halkaas ay nimanka ku hortaagan yihiin waxa dadka reer Soomaaliya waa doohayeen aanu ma aqaan dadka Soomaaliya waxa laga sameeyo waxa loogu talagalay planet kale inay ku noolaadaan Soomaaliya waxa sameeyaa dadkan mala waxa loogu talagalay inay mooji West Virginia iyo meelaha ay iska deganaadaan dad nooc ah oo u shaqeeya geeska Afrika anu moogi ilaahay uu baad qadarta Soomaaliska ka noolay mooyi yahay qaabkeen oo madaxaan u nahay meesha meel dad wanaagsan oo iska xarnaatooda ilaashanayo isku wanaagsan ay ku noolaan karaan geeska Afrika ma aha waa wax weeyaan waa jingalka weeye ninka beenta iyo propagandada iyo waxa ilaahay laga fogaaday oo dhan ay wadaan inaku maanta dadka reer Soomaaliland waxan qabaa meel ay joogan ba in ay warkoodana hayaan walibana faafiyaan waliba inaka keenu been ma inagu waxa sheegina kaliya waxa runta in lagu kala tagay meesha muxuu ahaa Hirshabeelle oo kala jabtay laba noqdeen in shabaab dhulkii laga qaaday oo dhan ay dib u qabsadeen in magaalada Muqdisho qofkii habeenkii container seexda uu amaan yahay xamar seef waaye qofka container-ka xalana gala xataa waa container-radaas waxaan u maleynayaa waa container-aan xabadu kareen hoobiyo xataa ma aha kara hadii lagu soo rido cadaanka meesha degan yahay marka qofka container-ka ku jira uu baa seef de looran kara waa meesha xal xasan u cararay weey iyo siridiisu nimankii saddex lixda bilood inuu han jabay ciidanka badda iyo cirka iyo xalay hordeen halin kama seexan meel kale kama tagin marka dadka reer Soomaaliland waxa la gudboon inay sida ay tahay u sheegaan waliba in been ku daraan bay ahayd waayagu beenta iyaguba beenta way ku darayaan aynaku beenba uma baahnin inta runta aba inaga badan xataa inta runta inaan wada sheegin ba oo ayaa inaga badan marka dadkaasi waa dad ay tahay in af iyo diniga gacanba runta lagu la dagaalamo oo runta horta iyagu maba yaqaanaan waxa soo saaray mararka qaar kuwa dadkan ma aheyn dad xataa muslima laakiin meesha yaalaan ayaa meel aad u hooseysa inaguna meeshaynu maalno oo madaxaan baa meel sare ah hadii cagsiga xaaladka war ka war iyagu amaan haysan lahayo inagu inay tan ku jiri lahayd ilaa imika inagu leeyay way baabaysaa inta mikrofoonka soo qabsadaan waxa weeyaan meesha waxba kama jiraan ciidanka taliyaha Itoobiyaanku maalintii uu wiidu hadlayay bil ilaahay amarkiisa lixdan boqolkiiba annaka gacanta ku haynuu hadaanu ka baxna laba wiig masii joogaya isagoon ka bixin oo lixdankii boqolkii gacanta wali ku haya miyaanay qiirqiir taagnayn maanta miyaanay wasiiradii kabihii ka cararno aanay dhuuminayn hadda mar dhawid inayn ba youtube ku jirtay sheekeynaysa halka youtube maa twitterka ka sheekeynaysa ilaahay hooyaday ba xalay ku jirtay meesha de waxay ka sheekeynaysa wax waxay qofka wadnuhu xanuunaan anigu maaha pointkaygu shaqsi maaha anigu shaqsi meesha iska joogay hotelka oo aan waxba geysan ilaahay naxariistay dadkaas laakiin systemka iyo nidaamka meeshaas ka jira iyo political elite-ka meesha ka jira waa failed way waa in la sheegay inay failed yihiin haddii gacan lagu qaban karo waa in lagu qabto muugi anu marka waxaan hadii malaa shabaab qabsato malaa waa ammaan heli lahayn waayo haddii shabaab qabsan lahayd dunidu dhan waxay ogaan lahayd waxa meesha haysta inay shabaab yihiin innaka marka dunidu weyn u garaabi lahayd soo innaka hadda Soomaaliya isla nahay Soomaaliya iyo Soomaali waxaas meesha ka bixi lahayn haddii kuwani qabsan lahayeen innaka marka awood uun baynu baahnaan lahayn inay iskaga ilaalinayn xadkeena yimaadaan laakiin waxaan umaleynayaa image-ka guud innaka weyn u fiican lahayd runtii waayo waddankeenu nu goonida suuqaha waxaan wax la qabi lahayn Kenya iyo Ethiopia iyo Soomaaliland sida ay ula dhilgareeyaan ayuu baynu kuna ula dhilgareeyne laakiin wax wajiga la yaqaana labaynu ayay ahaan lahayn yahyo wax wajiga loogu soo hagaagara imika daaliban Soomaa iyo qabsan Afghanistan wajiga loogu hagaagabay leeyahay waxa leena anigu waxa saar rabnaa waa sidaas aan wadanaynaa anigu wax iyaga munaafaqad badan inuu kuma jirto wuxuu runtii Ilaahay baa jecel kuwan maanta jooga ka xun oo inaga inaga daran waayo mar dhinacan inaga soo wareegayaan mar United Nations u tagayaan anagu waan baabaayna waa hoogeyna shabaab aan qabsanaysa hadda ictiraaftiisa shabaab aan qabsanaysa
ودك ويجابي يا وروحنا ويجي ويانا شباب قصني هل كل يستاجي يعني أدرى ميكروفون قصوا قصنيه أنا يقول مدونين أنا استعمال مسك الدبلوماسية مرقية ذي الدبلوماسية ذي حس شخص ما حصل طن مريخ مرقلا مسك الدبلوماسية هذا هي سطح حالا نحدي سد نقول يجيني سد كربا سفير كل ذي يقفل كونتينر كاس قبرك أنا سوق قلعة وما هي نورش أو ساسيتها حالي مو كنور وي وحباك فرويا بلد واسكو من الحسن وزويشي وبعد إلا حتوية حسين القلاب وحبكم يا هنا والمشا ودير كمش وريا من تخلي يا هنا كلاك تتوين كل هيري سوري نيمان كاني ميشن أي حالي قلاء حتى أنو مكان يكدي ديستو ما بقى هميل قف عدد عادي يقلي كرا وإيجا سو قد بنايا قروب إيجا كم دابا لاشا قينايا وكارر كسينا كارر بقى لقو قلي هوتيلكا و مو هاي تشيك بوينتس كميشي يا لا ماذا من تحت ويدا كتبت هاي كارر بقى لقو قلي كارر كياسي إنا في قيبها سينا يا ماما هات صلاة بحقن كارر كبير سينا يا وحقن كلاها دنا ورانا يوين دكيل علينا مالكا وح لقران كرام ما هاي وح الصحة إنا يكواني قبصدان ويكوني بو أوريشنا دونيا ولا قران حتى سيقن بالله الله دي القلين لها بهم ملايين يا ويقو حتى هدي بلان قلانا نقمو قري دي هدي وحشيقين يا كروتاي ملا بلان تويفلون لها كواني وعب ملاحا بلان مفلون يا oo bent yar runtu waa isku gumid oo xaraanti xalaash waa isku gumid oo wax alaale waxa ilaahay nacay oo dhanba agtooda yaala wax alaale waxa wanaagsan u dhalinay way ka dheeriyeen in hadana mikrofoonkaas ma tan kuugu haysanayno kula murmay hada qaar ba murmayo ciise kaayda haysta bal ninka wasiirkiisa uu Norway container ku haysta ee ninka Paris jooga la murmayo adu ka war innaku yahyo umad ahaan dad aynu la dhil garayn kana dadkani ma aha runti dad bin aadan oo deeq ila qofku waxba qofka qabta waxba xira waxba istaajiya qofku wax grants had buu leeyahay meel qofka bin aadminimada waxa had baynaad qofku qashada la yaabinyo qashada maanta yaabisinyo taxiba kaalay madal qurux badan oo dadka halka yimid dad qurux badan ahaayeen ya dadki halka yimid dad ifay ahaayeen ifay ayaa oo dantoodi ka shaqeynayba laga hadliyaayo awan la yaabnaa mentality halka yaalaniyo walaa wala yaabnaa ku soo Cabdiraxmaan eeg wa inaku yahay waxaan runaya we have to get away and dadka wala deal kareyno waayo human caadiga ma sida binaadanka caadiga ah inuu ku tala galna ma aha binaadanka caadiga wax weeyaan ee waliba muslimka wax weeyaan inuu saxda iyo qaladka kala garanayo wax weeyaan inuu beent iyo runta kala yaqaan wax weeyaan in interestkiisa uu aad fahmaysid yaani hata interest kale leedeen qofka kaas uu horjeedo waa inaad fahmi kartid interestkiisu wuxuu yahay oo aad ku tala gali kartid yani midan waxa uu yeeli kara waxa ma yeeli karo red line kiisu halkaas uu maraa saas aad garanaysid waa inuu ahdiga yaqaan oo waliba qofka muslimka ahdiga waa lagu dheereeyay ahad balanka nabi maxamed kaleey salaam yahay isagoo aan rag haystan oo 300 nin haysta ayaa dagaalkii bedel markuu galayay 300 bay ahaayeen saxaabadu nimanka kalena 1000 way ka badnaayeen quraaysto ayaa laba nin u yimaadeen oo ma ka yimi oo saxaabiyiin laakiin Hudayf ibn al-Yaman saxaabiga la yiraahdi aabihi radiyallahu anhuma Nabi Muhammad bay u yimaadeen isagoo dagaalka la galayo waxay ku dhahdeen Nabi Muhammad oo nimankan horta quraaysh baan nimankan qabtay markii soo socday qolada Nabiga ka soo horjeeday qabtay markaas waxay ku raadeen warnasiida iyo madinaan iskaga soconaa waxay ku raadeen hadda heshiis nala gashaan ah inaydan maxamed la soo dagaal galay hadda u fiirso hadda heshiis nala gashaan ah inaydan maxamed la soo dagaal galay ayuun baan idin siineyna waxay raadeen waa heshiiska waan galay way saxayaan yani inay nabi maxamed soo raacay markay nabi maxamed u yimaadeen iyadoo dagaalka la galay ayay u sheegeen sheekadii wuxuu dayf u sheegay nabiga kaleey salaam wax ku nabi maxamed oo tani ma kana dagaal bas ku jirtaa de laba nin waa iskaga baahantay ilaa rag baa loo baahnaa iyo qoriyo seefo way yaraayeen een nimankana heshiis baan la galno waxaan ugu raadinay inaan ma siideynayno hadii aan maxamed la soo dagaal galeysan idin ma siideynayna saxiix yani ballan qaada ahdiga qaada in idan la soo dagaal galeyno waan soo qaaday ahdiga ee wuxuu ku yiri marka maxaan sameynaa made ahdigooda ma jibnaa dagaalka ma kula galaa nabi maxamed wuxuu ku yiri calaas salaam u fiirso waa gaalo nimanka la dagaalamaya muslim ma wuxuu ku yiri oo ninkan ahdiga soo galayna waa muslim mu oranin war waa gaala ee de ahdiba ma lahayn nimanka weynu sahaynaay qoriyihiina soo qaato dagaalka dhinaca soo galamu ku oran wuxuu ku yiri iyagana ballantooda u fuliya anaguna iyaga ilaahay baan la kaashanayna yani iska tagay mid dagaalka mu gelin
ninka la yiraahdo Xudeyfa waa sababtu dagaalka Badar uga halay. Eeg heerkay taagan tahay qofka muslimka ah inuu balanta ilaaliyo sheegisa. Iyo kumii balanta ilaaliyaan yar yar iyo weyn Sheikh iyo Sharif. No, ma ilaaliyaan balanta. So meel allaale meel anigu waxaan aaminsanahay Yaxyo su'aashaad waxa haytsadeen oo nidaahnaaye anigu waxaan qabaa dadka reer Soomaaliland in loo furo jaamacado loogu dhigo sidii ay u la dhigil gareen lahaayeen binaadan noocaas uqsin billahi alcadim way galan Soomaaliland waa muhiim waxyaalaha dawladda ugu muhiimsan bay ka mid tahay in dadka shacabka ah waliba yar dhalinyarta iskuulada dhigta in la raadiyo in la raadiyo inta aqoon la isku soo ururiyo reports la soo qoro nidaam ummad ahaan aynu u waajahno dadka noocaas sidayna ula dhil gareynno ila weyn ka isag degane xataa haddiinaan wadan wada lahayn inuu xad soo xaga ka midhiin qaabkeenu dadka ula dhil gareynno waa inaynu kutub inay laga qoro la raadiyo weey laakiin hadda qoladeena joogta meelahan media joogta wax weeyaan xumaantooda waa inay sheegmo si iyagu xumaantayna u sheegaan way islaagtahay waa iyagu beenbay naga sheegaa inagu ma baahnin been inaan ka sheegno runtoodii waa meel walba taalo cad waa inaynu sheegno waa inaynu xor dhigno waa inaynu meel walba dhigno dadkeena waa inay imika dadku waxa koonay inay iska deen war waxay iska deenayna ninka aniga ugu la magaaladeed xog gubato ee meesha hooyadii joogtay iyo le u rajaynayay inay gubaan oo gubtaan oo baabaan maxaan anigu ugu rajaynayaa isagu inuu wanaag helo hadaan ahay idin weydiiyo saas no waxa weeyaan waa mid way isku dhiganta in intooda u dhiganta waa inaynu sameyno waa ka baxay waan isku dhaaran sore وأنا عبد الرحمن نك كل شيء وحفهم يعاوري تفهم أنا عبد الرحمن والله هالكذا دكتي ما مغلي صوت عبد الرحمن ولا مغلي أوكم مغلي أنا أوكم مغلي ها أبسلوتي وأنا نقوى غانا يا رجل أنت بدنك على وقلت لك قل لك ودي كوكر باشينا طاي وسفيع ما كوكرنا يا برمجش المرك وروح عندوني نمينا إنه مشلوين كي بلايدي مسيبوين كني ما كان أي كده حد ديان ومدودة aynu balisto saarayno xoga ka faaloono ee weekan waxa istaba joogay la weeki horena way dhacayso oo waxaan arkayna magaalooyin badan ayuu meeshooda oo laga soo baxayo ciidamadii la leeyahay laga saaray arshaba marka mashaariicda dadka ay ku dulcunayaan ee dadkooda ku dulcunayaan ayaynu rabnay inaan isku saarayno waanaynu ku soconayna waanaynu faaleynayna laakiin hadana midanba ku soo qabsanayo kunniyo iyo cid kaga sheekeynayo dadan ka qasay baash marka mashaariicda soo karto weeyaan يحيى سودو سيحيى ومن بدلوا ديالنا ويش وينوس نجمة دبر خدي سودو هذا يحيى ما كسبت بروح سرعة دخول سلام يا يحيى ما نمقلش وحنو ملاينا يا كل واه اللي قالني ويورو من أفراد وكتبت ضد ضم بفرعية وعي مولد باكو سو نقول مولد بس أنا برخ بين سنين حتى أنتوا يحيى ما برخط باي قد مراها نسلتها قناع وضياشه ويتعيين يحيي ويتعيين لكن إري كليا نصوه بصنا واي برخط نصوه إري كليا نصوه بصنا إري قاسي وحويا قارع بلدان يقض حو والدب حوير إيغا دب حوير إيغا وحيين نقمقا يعد وين نقمقين وين نقودن نهاي مدبين نهاي أرنت يريجا way way nin odayo mawlid aad baad u maasantay mawlid waa si fiican baan ku waqan baanad ku maasantay tarooyinkii wax yar ka soo jeednay hase ahaateen iyo marka ciyaar ee rabal ku gulan dabaasha sometimes wadu jawaabaysa marka baalakada iyo muraafaqada ay wadaan iyagu duciyaalka inaynu aragna fiican iyo dadka la caayayo marba cid lagala dul dhacayo ma garanayaan ugu cidda meeshan miisaaniyada soo siiso ciyaalkan ay ka soo kacaan meelahan Twitter waa meelahii lagu mideysnaayay dadkan laga Soomaaliya gacmaha sheegteen ee cadawgii bilihii ugu dambeeyay laga saaray dabka loo shiday cadawga runtiina rag badan oo halka fadhiya hadeer ayaa ka shaqeeyay cadawga dabka loo shido waana ka guuleysanaynaayo waxaana wax weyn ma aha innakum bayna ka faa'iideysteen midna malaanteena iyo kuwana muraafiqiinta ay dadka isku dira ayay ka faa'iideysteen marka waa bawlid oo ku dareemaynaa laakiin yar yar waxa soo baxay aan meel ala meel laga soo diray aanan u garanayno marba qof intay intay
DM-ك وقلان عاية يوحي دوران كلها اللي يدو بتنها لون اللي بني ما شاقنا يوران ايه وفقا وانوكات كاني ونبلوغي ها تقسيال بانو نهي سيد هبل بانو مكاسي حدوني ولي بأفق خبايل انتي كوها الله نينا يتبايل لأفق اسكوك اليان مقرا انا قبايل لينا يأفق اتكوها الله ايه هذا قبيل هبل مقرا انا ولي هبا قبيل ما نعاين ما نعاينو اما يساقا نغضا معيد كلها نغضي شرادين تاينو كسو الدوشمو يعني وانا بالربضان وكل الدوين ولفتو ينو وعادة دين يتكر ينو وينو تورا رينا مركا بحوي يعني انما يهو وانجنوري بانو سيانين او حاسو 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 مارا سكو غادي كنما وانا وانا افشرا ان ايو وحا يسيو وضانا يعني كفا ايدي يعني ما انا وحا يسيدي بوا ضد لي يدي من دا ميرا قارين تلقى صدري ee garyaqaan kale barxadna soo yeen soo celiye yahyana dib soo qaado oo barxad sii yeen ha yahya soo qabso ah niyo anuu dadka ma soo qaban karaa niyo ninkan garab dhaw waxa uu diibay waxa dadka ma soo qaban karaa qofas soo haa karaa garanayaa dhibaato marka waxa weeyaan mawlid inta yar baadalkii baan wadeey warnimay oo qofaan dalna difaaci karaa waxa doonaya halkan bay yar soo galay maalinba waxa doonaya in cid caayaan Soomaaliland inta tir leeydaado oo cid hal caayo waa lagu soo dabooday mushkilada ay haysto laakiin cadawga cid aan hortay kareen oo rag halka jooga inta cadawga la dagaalamay dheedan naydka u soo jeeday garabdhaan ee suldaanka iyo kamid yiin Cabdiraxmaan iyo Yaxye iyo Mawlid iyo Samatar iyo Shaahre iyo hablaha qaaliga Lander iyo hablaha qaaliga ee inta dalkooda iyo dadkooda difaaci jiray walaa waagu ugu bari jiray ee u dana sheegi jiray baada ciyaar inta loo soo diro loo oranayo Muusad Cayday iyo Fiis Falcayday iyo mushkiladii alhaamada loo soo doonay markaas aan lagu noqonayo reer Hebel Bal Cayay saaray Hebel Bal u jeeday iyo waxaas waa magara marka afarta ciyaale waxa wada waa la soconaa waa arimooda waana soo afjareynaa waxa iyagu ku faa'iideeyaan ma noqonayso weynu afjareynaa qarankeena cid naga jecel ma jirto in la dhaleelo qarankana waa qof wadankiisa jecel qofka oo qaranka dhaleelay oo qof jecel inay wadanka la toosnaado la anigu qofka duu dhaleelo madaxweynaha duu wasaaradaha dhaleelo waxaan jecelahay waa qof doonaya in wax la saxo wadankiisa jecel waana qeyno qurux badan leh hadaan la isdhaleelin tug meedan premises meedan ba ina qabsanayo wadanka waa lagu kala faa'iideeyaa oo sida maanta loogu naaxay sida gafaraha loogu naaxay marka waruftooshka in la isku ifiyo qofka hoggaankiisa jecel ay madaxweynaha waxa ugu weyn ama qalbiguna la jabeeyay waxa weeye ciidankii military qaranka ay ragga xiniya ay dalifku daawan xiniya laga jiray iyo miyuu waxaanu ka weydiin miyuu sheegay maxkamad inta la soo tagay isaga ciid la shaqeynaysa la daldalaan aanu furka wala aan jalaal ay war raggeena calaada qaranka u dagaalamay nin iyo labadiisiinan bay sidii dabarka iyagu isla saaran ku dhintaniyo marka samaanta waxa lagu leeyahay Muusad maagaysay oo nin ciyaal ay waxaan la iskaliya ay marka war dad ba ku waalid bay qaar ba ku agoomay qaar ba ku naafay qaar ba maanta inda waxba ka arkay ay marka samaanta waxa la doonayaa ciyaal yar inta ka soo galaan hay'ad mid kale waan arkay meesh mid yar munaafiq muslim la yiraahdo aan munaafiq waxa ka sheekay waxa ku leeyahay reer oo nabaan lulu ku yiri habar walba la naxibiyo oo gaara badan ba habar xawl caayay oo qodxba caayay wax yar la caas fal waxa habar walba tolka ay maraka xayno bal waxay ku sheekeynayaan ay munaafiqiinta inay marka ciyaal ba ka xanaasinaya markay doonaan kula soo galay waxaad garanayn meel ay ka shaqeeyaan la garanayn cid ay u shaqeynayaan aan fahmin marka meesha inta ku soo caayaan bay lahaano DM-ka waxay nagu soo qoreen hadaan nidifto sirro rigida oo ayaa inta lagu soo xayay khaliis abaawos hooyada waad yaabay ciyaalku wax soo qoriyo dad hadhow wax lagu leeyahay bal way bloga way bloga oo waa kaaskaado oo lib oo waa kaaso walaahay waa buufinaya ciyaalkan oo magara sawir lix inta lagu soo qaato war waxa aan iyo rabay oo magara laakiin qarkayga cid naga jecel ma jirto adawgana shaarka raggaas oo la baxay raggaas oo la baxay walaahi meelna ku jeedi idina qarankooda kuma ciyaar karto waana difaacanayna inta la cidii ilhaami iyo mushkiladku aadna qaranka weyn badbaadsanayna Muuse Bihi maanta isaga yiri madaxweyne qofka golaha tobiga tobiga uu shaaci way yahay waa kaalmo dambe kaga baxayaa
madaxweynaha qaran ku saga maanta ee qofka su'aalkan fadhiyay soo Soomaaliland madaxweynaha uu yahay waana dadkii doortay meel kasta laga soo doortay cidna uma qabiil iyo cid gaar ah uma laakiin wax maanta dhawayso qodobkii ugu dambeeyay wuxuu yiri war qaranka maanta badbaad u baahan doorta buu reer Soomaaliland cidii badbaad midooba anagoo midooba qodobkan 10 sano 20 sano ugu dambeeyay ka sugeynay maanta doortay aad baan ugu dhugaynay waana ku daatay waana sidaa u sheegay qaranka iskuna duugnaada cid qarankana insha Allah doorashada waa la tagayaa cid haystay maanta midnimadeena iyo cadawga dal iyo dibadda ka soo duulay ee ka difaacaysa waa doorta reer Soomaaliland waa taas weyn ma aha in la isku yaabo marka haddii aad cid la taageero in la isku yaabo waa mushkil weyn waa ihaano weyn kala dumraad weyn cid aad doonto taageer beelo weyn u nahay ixtiraam beelaha yaan la aflagaadeen waxyaalo ka soo dhani waa marka tobiga sabadan kariim dibaasho ku soconay nimankii wala weyn tiba ku soconay waye naga duweeniyo waa naga duweeyaan sadar weeyaan aad baan idii salaamayaa laakiin tar xaqiiqdii runtani in la sheego waa wax xaqiiq weyn magara aniga ignore baba ma siinaa anaa u jawaabna ciyaalkaas uma jawaabayno ay tabeen waxay doonaan shubeen qabyaalada doonayay waxa ka sheekeyeen walaa uma jawaabin qaranka ay cid naga jeel ma jirto magana ma yahay waa ku socdi garam dhaan aad baan salaamayaa wareeda assalamu alaykum raxmatullahi miyir ska hadla aday talo soo cid bay igoo horeysay war ma ku soco ku socday weel horan lagu siiyay ku soco way sida sida wan way afriya sida barha layde garabe dhangaadigu way nagu soo celiyo en hadan wa karugo hadan wa saaray anigu yar uma doonayo inaan ku daro mowduuci hor way nagide arin baynu doonaynaa inaynu ahadno ishay baalkaba ka gurno marka odayaasha de Nimbus meel buu ka qabtay arrinta uu ka aheyn runtii uu ka saray aniga waxa ila muuqataa eegay adduunyada waxa jira wadamadan waaweyn qaarkood waxay leeyihiin ciidamo ka duwan kuwooda qaranka laakiin ay ku shaqaystaan tusaale ahaan Faransiisku wuxuu leeyahay ciidamo calooshiisa oo shaqaystayaal niman ah oo la yidhaahdo legionaries waxaa kaloo jira ciidamada ay leeyihiin qoladan Russianka oo la yidhaahdo Wagner marka ciidamadaasi ciidamo ka madax bannaan weeyaan ciidamada qaranka laakiin dowlad ahaan ka diiwaangashan dunyada madaxweynayaasha ay doonayaan iyo meelaha ay rabshiyaan waa kuwo loo diro oo adiga narkeedee barigii dhaweyd sida u galaleefeen wadamadii uu Faransiisku gumaysanayay ama uu deegaanka ka haystay Afrikaanka ahaa sida ciidamadii Wagner marka uga saareen nimankii dictatorada ahaa ee aysan jiray ugu dambeynna niman kale iyagu ay doonayeen inay tay saareen dalkii Faransiiska xadkaha u jiray waxa sida gadeediya Soomaaliya dumeshan lagu dhaxlo iyo qoladan afka duuban ee Al-Shabaab waa isku naqshad weeyaan waa isla yagiyoon AS qolada lagu dhaqda waxa weeye waa Wagner key Soomaaliya weeyaan arrimuhu markay ku adkaadaan ayay wadamadan Galbeedka ugu hanjabaan iyo wadamada Jaarkaaba imika wadarkiisayno barigi dhawaytole heshiiska ay galeen Ethiopia iyo Somaliland Galbeedka iyo Mareykanka waxyaabaha ay ugu hanjabeen waxa kamid ah inay faraha ka qaadi doonaan qoladii dee hawshii loo diray qolada argagixisada inay la dagaalamaan faraxay ka qaadayaanna ma jiray dee dowlad salbalaadha bay wada samaysanoo wasiiradooda qaar ka mid ah ayaa isla yagiyoona ciidamadoodii bay ku jiraan dowladoodii bay qaybaheedii kala duwanaa ku jiraan wasiiradii bay ku jiraan waxaan waa isla yagiyoon ee dadka cidda u baahan inay fahantaa war ee Galbeedkii oo kolba dee ma garanaysa carabka loo qalqalloocinayo oo kolo la iskaga dhigayo kuwa la dagaalamaya iyaga dhanka kalena dee mashaariic iska noqotay wax lagu siiyo Soomaaliya waqtigii hore waxay wax ku heli jireen waxa weeye istaraatiijiyada dhuleed ee Soomaaliland dhacdo wadamadii markaa dagaaladii Soviet-ka iyo qoladinkii kale ee Mareykanka hoggaaminayay
waxyaabaha ay dhaqaalaha kaga cuni jireen waxa weeye de istaraatiijiyadan ay dhacday Soomaaliland halkan aanu idii haynaa miisaska ay la hortagi jireen dhaqaalay kaga heli jireen training-ka ciidamada kaga heli jireen almika albaabkaas waa soo xirmay marka albaabka dhowr iyo 30 sano u shaqeynayay marka ay wadeenay dhaqaalaha badan ku heliyeen waxa weeye isla qoladan iyagu uu ka mireeyay ay farsameysteen ay hagaajisteen oo ay dhinacna ka leeyihiin waan la dagaalamayna dhinacna ay mashruucoodana hore u wataan ma hamiray soof jarayaan oo dadka moodayeen ay soof jarayaan maaha waxa soof jarayaan waa dhaqaale badan bay ku qabaan bal imi ku waxad ka yara fikirta Soomaaliya haddii qolada afka is laga saaro oo ay dhammaato hawshaasi adduunyada attention ka urudee ma siinayaan meel nabada hadda iska noqoto sidaa Soomaalilana dhul nabada oo dowladnimadeedu ka dhisan tahay cid alla iyo cid de qiimo badan ay siinaysaa ma jirto waxay iibisana ma haystaan Soomaalilan waxay leedahay dhul ay iibiyaan oo saldhigyo ka karayaan oo maraakiibti dekerihi iyo ganacsi wax ka sameeyaan maanta iyagu taas ma jirto marka arintan aynu leenahay waa laba qolo aynu ka kala dhigayna aniga ilama muuqatay aniga waxay la muuqataa nimankaasi inay loojineeradii reer Soomaaliya ay yihiin ama ay isla iyagii un yihiin ama reer Soomaaliland wax dhaadaa meeriyo labadiisii daan inay yihiin taas waa mid Cabdiraxmaan baan u malaynayaa qofku ahay yixii muuqan mid u ahaay waxa jirta mahmaah axmaqnimo ah oo runtii islaamnimada iyo bilaadnimadaba ka baxsan reer Soomaaliya ay leeyihiin waxay dhahdaan mutul gubtay kama naxo beeneedu waxa weeye haddii anagu aanu gubanay idinkuna nala gubta weeye inagu dhanka mahmaahda cakiskeeda waxaanu nidhahnaa ragga waa la kala dhigtaa oo haddii aad ugu aad dhimanayso dee ma gelinaysid muxuu ahaaye walaalka ama faamilkaaga ama qaraabadaada ama de qofka kale askariga haddaad doontaan askar booda ahaado kugula jirta safka inuu dhinto dee ma ogolaanaysid waad badbaadinaysaa haddii adiga ay kaasii baxaysana waxaad leedahay wuxuuna ka hadhaa marka halkaas waxaa ka muuqataba kala duwanaanshaha habfikirka labada ummadood ee meesha labada wadan ku kala nool markay arrintu sidaa tahay inagu haddaynu reer Soomaaliland nahay waxaa muhiima inaynu fahanno dadkani sida u dhaqmaan waqtiyadii hore reer Soomaaliya waxay sameyn jireen faamiliyadu markay istilayaan wax la yidhaaha gambarba igu soo fadhiisanaysa iyo gambarbu isku soo fadhiisanaya bay odhan jireen labada reer jaarkii waxay sameyn jireen laba gambarba iyo kala duwan bay soo fadhiisan jireen guryaha hortooda arrinkaas markaa sorry the phone by so galay yes egay halkaas markaa iska ayaa deel mudaharaad baad halkaa iska ayaa deel iska tuuri jiray wal iscaay jiray anigu sheegsheeg ma hayda waxa isku oran jiray laakiin imika waxa meesha yaala tii beriga ay dhaqanka u ahayd oo siyaasadeed bay deemaanta la yimaadeen imika haddaad u yara fiirsato marka aad mowduuc ka hadashay soo dhigta Twitter space bal commentska hoose eeg qof si macquula kuula hadlayo kuula doodayo waxaanaad ka hadlayso wixeediyo luxdan soo dhigaya meesha way yar yihiin inay ku caayaan oo cay iyo qabiil ay fuulaan iyo ma garanaysa gobol ay ma garanaysa xagxagtaan iyo yacni wuxuuba waa cay unbay u badan tahay marka dacaydii oo qaangaadhay weeyaan dee waxaan madaxda noqday ee kuraasida fadhiya duyirad ka dhex qaylinaya waa arkaysiin imika baryihii dhaweyda dee ninka xasan sheekh uu ka hadlayay isagii baa isduqaynaya maalintii uu ku dambeysay etoobiya ka dhex mudaharaaday wakiil hadda xuduudihii gumaysto uu ka tegay ka hor baan ogolahay dadkeennu aad inta badan uma fiirsadaan waxa weeye waa iska dhiig awliyo ma qaadaa dhagnaynagu xumaantooda ma faafaano runtii ma daba galgalo weyn la yaabanayba waxaanay siday ma garanaysaa 30 sano inoo haysteen yacni dhaqanka noocaas ah ayaa dadkii dee waalidkeenu ahaa runtii haysan jirayo kii hadlee wax yara fahmayay indhuhu u furan yihiin teel ka gelinayay kii dee iimaankiisu dhaqaale iyo ma garanaysaa ku xil yahayna dee loo dhiibayo saasuu dee wasiir ku noqonay imikase dee waxa adduunyadiiba istusay oo iswaraqaawiyey waxa weeye
ميديا شبه دقيق استوصي بري هراء عن ميديا عند الأسكار كي يعمل كم وشل ودقيق كم يورهينين إسلام تأرجيسة كتشبتاي إسلام تمقدشة كتشبتاي مخال كسلك ورد داونية مك وحياة وعني مكين ولا يا بنا هدت كينو إلا إنها وردت كلمة سدنا يا هاين ها سدنا يا هاين مك هربا لكن ميديا سوون أحسن إنه تصو أرمان يو حنا يسمين يعني دكان كودني يو حفير كود سرود سي هاي ina tusaya bariga muujirnay maanta aaladan casriga ah in dadkeenu ka faa'iideysay waana ta keenaysa marka inay avancard iyo dhawanahay isku noqoto dadka reer Soomaaliland marka anigu waxaan aaminsanahay Itoobiyaan ku sidana imika inimada sheegay in 160 ka ilayeen waxa weyn maamula ar waxaan aaminsanahay ka badan maamulaan inta ay si indirect u maamulaan ba ka badan hadii ka baxaan حقيقة واحدة عاصمة دورتين هي كمبالا نغانسة هي نغانسة اكسل غفرمنت دولة ميلها ورووريكتو كلا عدسة بابا فردد كلا محوهاي دارسة بابا يمكوابا كم اسك عيديين لكن كلا كينية فردد كلا يوغاندا فردد نغانسة مارك هدو يرى فرصتنا دي دادخان دي دون ايين ودان ايو دال الستان بماها تاليانو قو وقت جيو وقبصري و صوماليا gobol gobol bay haysteen iyo dhibaato waxa ay koox koox illa oo markii dambe illa oo boqor keenadiidkii ma jeerteen oo dhamanada ku soo dhuftey oo soo dharbaaxay oo soo xirxiray meeshaas meel nabad ka dhalatay oo uu nabadeeyo si amiman u wada qabsaday ma yahay waxay xisqaayd wax sida ay markaba u yaaliyaala u kala yaaliyaalay ahaayeen imi kana way adag tahay hadaan dawladdu weyno Ilaahay soo daroon super power ah ay intay qabsato meesha nimanka ayda bu yeesha aanay imanin sidaas umbay kala daasnaanayaan inaga marka maxay doonayaan inaga waxay doonayaan jidka siraad inaynu ku jirno xaqna aanay u dhicin xaqna aanay u dhicin iyaga aynu ku soo biirno oo dhoobada ay ku jiraan baradhowdu halkii dhalinyaro soo sawireysan niman dhoobo madax inta hoos ku jira oo la Soomaaliland ugu soo biirta xaqiiqda waa sidaas weeyaan taasi doonana marka weynu dabaalanayna adduunyada weynu ka dabaalanayna dhibaatooyin inuu gudaha laga galay adduunyadana weyn isku sheegayna inaynaan inagu ahayn dadkan magaran saays haysta marka intaas ma ku soo koobayaan waxa ay la tahay hadalka oo urursan illa kala la kala runtii la kala qaado aniga weyla weygala waxyigala haboonana isku mid yihiin kuwan dawladda sheeganaya iyo kuwa argagixisada waa isku mid wasiiradii way wada qaybsadaan marka mashruuc la sameynayo midna uu qarxiyaa midna waa fuufa waxaan waa isla halkii uun marka inta in aad iyo aad loogu fiirsanaa muhiim ah waana salaamaya aad baan maasantahay aad baan maasantahay barqadow taariikhiyan dhaqan yaqaan mama hadiba aniga aan ka yaabayo maxay dhahayaan aan mutul gubti lagu qasay dul qabsada walaal hadaan aniga aan xitaa u fiirsan ba waa ajiib sidoo kale waxa ajiiba blackmail ay isticmaalaan ala shabab wax runtii imka adduunka dhan ay soo bandhigeen iyagoo taalka waxa islahay Soomaaliland kaga hortaga laakiin way fashiliyeen inay blackmail isticmaalaan al-shabaab Itoobiyaan ku faantay waana sababta ay soo dirsadeen ay nimanka ciidanka ay ka soo hadlisiyeen arrimaha ka baxsan Itoobiya wali anaga wax xukuna dhulka maxaa ashaad maxay naga qaadi almacan tasu masguud waddan ma nagaanta ku hayna hadalka tabxana waa shuhaad oo bilowreysa marka intii way fashilayeen sidoo kale waxa ajiiba inay ka qudbinayeen jaamacada SNMB iyo qaniga Soomaaliya iyo qanaan inay ka xun tahay dhahayaan ama naga cadsan yihiin al-shabaab laakiin ilaahay baa imtixaamayo soo hadalkaas ugu soo yareeyay waxa moodaa in ashraf tiray ku imtixaamay oo dhiig iyo til iyo dhulkii iyo dadkii ma dadkii waa raacayade magaalada magaalada guriga war ashraf fasiraa soo raacay
رميش والله ما لهم قصري دوري يا رسا بالي حكلي اذا ما دولده اولو ريغي توري حبلايو يا شعب كي مقالي بني والشباب سيك حست وياب والشباب ما شعب كان معنطة كيف الوسي ريزنيو يا ذكر راعي مركا آدياد ودما سنتي المانتين وشيكا رماها دبدا ورتكي تمانتا دلقي ستين وشيكا very humble guy very humble والله سيدا مارتي سارا قوشكا بي وقتكا انتي لكا ولقا تيقف لنهيرا شعوري وصمال لنا يعني حيكا دعا وانين humble ويرنين وانين humble سيركا وحبلينا سيدوكا منا وحبلينا قولي قبني مرة سمال وحن نسقها إنه واحد كير بحينا سلوشن كنيا كنا لكن عدو جينا تاك وحكا تاكوهن عدو جينا سمعان تيجو تعسيو تهالو مع كودي غربات شوية وحكا لك شكيني سمالا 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 حسلي دي ريها الكيها قوني وار كادورتنا تنا إنا عارت قشان يان سمالا أقوم صدو واحد رون لها إنا عارت قارنت تكاسين مسكعل إنو فعل إيو حوية مال إيو فكر إنتونا ودد دلكينا محبين كو دفاعنا ما أنت أنا طورنا يباغنا دلكين يكونوا ليهين وإدنتتين ويا سمالا تاسفا عاو ماشا كما سين قفك استريقه بغات البرامج كان بضح ما سين ياي قفت المسوق بانكريا يعني قوا أد بون دركتين هذا مركا ما حد لكاية واد ما سنتين تلكيني وحوي لهي نمعو هكادي قفك استو موادينو كنو قفك استو الدنيا رو كنو إلهي وحويين ميل خير قباك تريوح نيدي سكوايو وفكر ذاتكين ذلكيك جواب مجاهدين ويا رمان التعالية وحوية نرشة إيوه عن قوتين تالة ساري تيرتوية رسالة يهال سياسيو سمالو قاميني يسكو ديكير ودكيس إنو مقران ساي كحري وحان لغو يولو وحوية نقول قوست يادونكي وحوية نكالك الرهب أدباد ما سنتي رمان تيمبا رو سمالو مكسا جوتان حالي قولي قبنيمة وضحهم حق صحة الله سعب ها وان دمش سيادة خو السلامية أنا قلت لك أفردي من ديارنا يا ميش الفرباء دو استوى رقو سكول السنجل السلامي نا ونما يو خير بي ديرتين إن شاء الله كان كين شمال لان هن ولاهتو تلتين هن ولاهتو أدو بينا نعجبو بيدت كنو وينو فلغينا دي لحكي بغاد بان دي السلامية مبليد بينا من كلمة دو قدن بيستينا يا ويستنقى ربنا وكشعنا حام موليد ما مغلسة إن يربان ما العليلي يا صعباي إن ير وحقا يقول سعودي إن ير إيار إن ير والله طلقي يوم علي هذا حام ايوا بسيح لإنبا وسيح لإنبا هدينا هيكلك وقلوا ربنا وبحيا أوكي واي هاي هاي رحبا حين وان سكن يا رسول واي يعني قابوا انتاك مارك وحوي يعني نمي هو ماش كان مشكلة حمر اينا انو استثنو درك انو استثنو فانسي انو درك انو حجرات ضد نقوني وحا هنو كشك المنظر حالو كشك هو حالو كشك هو ابن دايك انك انو كشوغين استراتيجيه كاستا كشقين يعني هل جدا هو دي دلكو اللي كشقين لهاي انك هنا كشقين يعني انك كرسوم كاني عايدي اني الهامين اني بروباغندا اني غير هبل يخ وحاسي انك شقين ما كاين انك شك انه قال انه لا انه اي لديت كان غران اين بنت كان انت بدن ما فلقين تحمر يوحى نسوفرنا كما هلا صوت اخواني كان غرانين وانا هكا waxaan la dadkina barta dadkan kala barta dadkan Soomaaliya degan iyaga iskumeystay iyaga islaayay iyaga jeena sayday isku soo iyaga xasuuqaya iyaga xasuuqaya waxaasna nin hor jooga oo shaambada haysta ee ayaan hadii ka geysanay
waxaan idoon ceebaha soo dhintay qariyaan inay inaka inuu yiraahdaan kuwa saaxiibo ah ha ku soo saaray dabati wad salaam yaan ugu rabaa noor waxaana dhamaantii wad salaam yaa dadkaygii